halkani waa gudaha caasimadda magaalada Hargeysa waxa bilaabmay habsami socodka nolosha maalinlaha ah lacagtan Soomaaliland shirin ayaa waxa la hirgeliyay ama bal la daabacay sanadii 1949kii horaantii bishii October lacagtan ay waxay ka kooban tahay waraaqo dawladdii tan ka horeysay oo xukumeeyay Ahmed Maxamed Maxamuud Silanyo ayaa qaaday talaabo kasto bari ilaa galbeed lagu gaarsiinayo lacagta Soomaaliland shilinka taasoo intii hore ay ka shaqeynaysay kaliya magaalada Hargeysa caasimadda waa Soomaaliland iyo inta galbeedka walaw inta bariga ay isticmaalay jireen lacagta Gimbaarta loo yaqaan ee uu lahaa nidaamkii dawladdii siyaad barre ka hadhay intaasii kadib xukuumadii waqtigaasi ee garwadeenka ka Ahmed Maxamed Maxamuud Silanyo ayaa waxay ku guuleysatay sidii ay u gaarsiin lahayd gabi ahaanba gobolada galbeed ilaa bari taasoo sameysay lacag isku dhejisan oo ka koobnayd 1000 shilin iyo 5000 shilin kuwaasoo sameeyay lacag ka koobnayd 1000 shilin oo isku xiran iyo 5000 oo isu yaala lacagtan 5000 iyo 5000 shilin ee isu yaala ayaa sababay inay ka baxdo gabi ahaanba lacagtii 500 shilin kota ka shilin iyo 20 ka shilin sarifleyaasha magaalada Hargeysa ayaa sheegay in saameyn ay ku yeelatay lacagtaasi baxday sicir bararka hadda ka taagan Soomaaliland shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa iyaguna sheegay in saameyn ay ku yeelatay lacagtani markii ay baxday kororka maciishada kuwaasoo sheegay in waxay iibsadaanba wax kale lagu sii darayo taas beddelkeeda ay waayeen lacagtii sarifka loo siin lahaa lacagtii markii la soo sameeyay 5000 iyo 5000 shilin waxa meesha ka baxay 2000 ugu hooseeyay meesha oo ahaa 500 shilin iyo 1000 shilin imika xataa waxa khadka ka sii baxay 500 shilin waa dadku waxay doonayaan qofka markuu $100 ku dhiibo kolba toogu fududun buu doonayaa wuxuu qoranayaa anuu waxaad siisaa lacag tahay yar yar ee ii qirsoomise ii qaadmise jeebkii gelis taasina da waxay noqonaysaa $100 markaad sarifato maba qaadi karaya qof kaariyon buu baahanaya taasun baa wada ka saartay sabab kale ma jirto markaa goorma kugu dambaysay arkay 2012kii baa la soo daabacay lacagta 5000 iyo maxay ahayd 1000 shilin maalintii la soo daabacay markii muddo ku jirtay hawaday ka baxday markuu baanku taa soo daayay 5000 iyo 1000 shilin si automatic oo ayay hawada uga baxday shilimada laga shaqaysiin kari maayo waxa laga shaqaysiin karaa iyadoo dhulku warshad leeyahay oo uu beer leeyahay oo uu saliid soo baxda ayaa shilinkaagu wax tari karaa shaqayn karaa maxaad soo saartaa 4 riyal baad geysaa sacuudiga marna lagu soo celiya marna laga qaataa geeda iyo 20 shilin iyo 2003 baa noogu dambaysay lacagta kalena waxaa meesha ka baxday xilligiisii ilaanyo markii la soo saaray lacagta 5000 iyo 5000 ah sababtuna waxa weeye lacagtii baa qiimo dhacday lacagtu markay qiimo dhacdana oo la soo saaro lacagtii lacag ka waaweyn marba midba suuqa ka baxaysa iminka 5000 baa baan jirinba suuqa ku yar iminka lacag baa idoo maarato masaakiintu wax loo dhibaa baa laayo dadkuba saad bay ku wada jirtaan oo taas isku qoosisay ma garatay marka lacagahan badan ee la soo daabacay ayaa sabab u ah waxaana iminka sabab u siyaaba saadka la isticmaalayo maanta hadda islaam miskiin ku shilin si waa inaad dee sarif la meereysataa taasaa markaa sabab u ah arageedu waxay ugu dambeysay aniga dee waan kuu sheego 10 shilin iyo giligiliga iyo xilligii dowladdii daahir yaale askarta iyo shaqaalaha mushaarka loo sii jiraan ugu dambeysay taa kadib siidaan yaa qabsaday siidaanyo lacagtii wuxuu ku sameeyey qiimo dhac weyn wuxuu meesha ka saaray 10 shilin 5 shilin ginigii 500 ilaa 500 dirqiyaba wuxuu soo saaray lacagayo fara badan oo meelo kala duwan lagu soo daabacay oo qaar leeyahay shirkado private baaba soo daabacay lacagahaasi waxay ahaayeen 10000 may 5000 iyo 1000 shilin marka lacagtii dadku waxay jeclaanayaan ta fudud xaqay ahayd inay ka soo daabacaan 500 gini 20 sidaasi marka lacagtaas suuqa kaga baxday waxa weeye wax ka saaraya waxa weeye isticmaalka lacagta dheeliga iyo maalinta waxa weeye habqankeeda ayaa ka saaray hadii wax kadees ruuxda dawladdu ay ilaalinayso dhaqaalaha dalka iyo lacagtu ilaanay baabi'inna waxa weeye sicir barna ku yiman de waxa weeye waxba isma bedelin de wax dib loo celiyaana ma jirtaa ma dhaqaalu waqaf dhintay dib loo celiyo waxba shaqo saaran loo leeyahay ma jiro kota ki shirin iyo giniga wax la soo celinaya ma jirtaa ma lahayd intan imika saacadaha lagu hayo mustaqbalkana hadii loo baahdo lacagta isbeddel lagu sameeyo oo iyo shilimaanteedii iyo katunadeedii iyo giligeedii waata lacag kale la soo sameeyo ay suurtood ka tahay laakiin si lacagtii la isticmaalay ee tagtay ee laga gudbay laga soo celin karo isticmaalkeedii anigu garan maayo anigu hadday askari tahay balaal siin jireed anigu shacab baan ahaa suuqa wax ku iibiyaa laadir ku iibin jiray geysa wargeey askari kama noqon ma garatay
محمد بدري محمد محمد صومالي تلفزيون عالم قيستان هرقيس.